فالسلام عليكم مقعيقا ويام حقا دقدا ونيسم ياما يتماتم قلقين وحوك سبسيا في اللوغ ايوه تقالي وقصو بدبضتوها موقناتا وقتقان اكتوبر 2023 انا في سوسو قادتو ودن كان لغو مقعاوة بيلاروس اما موقناتو عريتاس ايا موقالكان وغه لنا هدي ارتين عريتاس وحبدن كوغات قلقان داو ودمسترو نالكا دادو قصو بيرين قصو بير هدي ادو لكنا لكي سبسكرايب سار وحكو لها سبسكرايب لي داو شو عاد هذا هو حي مالي حافظ الله يا هاري دا ومقالة تبورة بناك كتانة لبوركا يقول له ذاي لبوركا يا وقف جي عندنا وقف كلا يا حافظ ده نحدد ديك صوت البدان ومقالة كنا خنا وقف كان عندنا قادة لبوركا وكنا خنا لا ما ترى ساسي وصعنا سابرا ذا عندنا مركا وقف كان لبوركا ده وقف كسر واقع صديق كلا صاحب سيدة تامر انت مقالة وقصو سيدنا هذا حق صنف مقالة تبورة وقف كلا يا وحكي الدنيا مال إيجرت سدح دقيقة magaalada dhinaceeda kale ee qofkan ayaa soo qaadaa sida meesha uu socdaa geena hada next one ayaa dooni doona kadibna waxa aad la doona hadii aad belarus visa u soo qaadatay ama maxaa la visa belarus aanan sinayso kullu guuna ku dhilay sababta muqaalkan gudis ayaa uga hadli doona falka dhameeso oo ka tagin adoo qof kale taadan ii soo dhacay qofkan magaalada dhexdeeda ay ka qaada waxa geena xaafad dhahayo hissin shara oo ka baxsan magaalada banaankeeda ay xogo ku taala laakiin wax kaliya oo ku fiican taa waxa tahay highway ayaa loo koraya oo highwayga 80 way in oo taxi iyo basaska waxa jirto wada gooni loo talagalay inay maraan oo yaani safran magalaysan fanta ama line sugo wadan hadda meshuro waakeena hadana magaalada ay ku noqonayaa waayo magaalada wax yar ayaa ka soo baxay magaalada ay ku noqonayaa bisinko serabta aad faraajana ma soo shidan waas ka soo gashay bismillaah dunku waxa uu nacba qof aan faraaj soo shidan markuu iska soo galo wadada inkastoo aan aad digniinta leeyahay laakiin mararka qaar waxa fiican in aan faraaj soo shidatid si aad iyo qofka kale ma arkino wada shaqeyn idin dhaxmarto qofka kale xitaa wadada hadda gaari weyn wada taa lagu sideen karaa aan fanta aakin baawurto abi maad qana special qasatan baawurto kiyama da bolan maragti way kugu jiidaan baawurto adu hadona ya qofki kaleeto qofkaadu waxa jira meel gaaraysa ila 4 daqiiqo meel uu socdaa jira qofkan ayaa doona meesha uu socdaa geena hada next one maalinta khamiista maalmaha kale ee kadoonto yaani booking ka waa u badan yahay ama hakooda booking ka u badan yaani dadka soo dalbanaya maragti aa badan waagee meesha uu rabaa qof kale ayaa doonaa hadana qofkan waxa ka doonaa meel ay jirto 1 km bal waxaan soconaa 3 daqiiqo amal qofkan ayaa doonaa hadana waageena hadana waxaan arki doonaa qofka xigi meesha uu geeyo waayo qof waliba meel gooni ayuu geena ama meel magaalada ka baxsan ama magaalada dhexdeeda ama meel aad dhibsanaysid aad rabin xitaa inaad mar kale aad ku soo laabatid laakiin qofkan soo xigi waa arkayna kulay magaalada dhexdeeda waaye laakiin meesha uu geeyo arkayna iyadana
ان اردت ان اردت ان هذا وتصوم له مخال كان وحلايا الناس دي سويا ما محاوق حلا سا بيلاروس ولا سوق لك را ولا ما كرا ولا لو اني اذن اسكو هسن ان بيلاروس ما اكرتد ما اسكو هسن وحا اسكو هسن وحتى بيلاروس هدا تيماديد ما كسو بخي كرتا وا سؤاشيدا بيلاروس ان تيماديد معنا ما سو كورينيسو لكن بيلاروس هدا تيماديد ما كسو بخي كرتا مقال كان هدا سو ارغتي وارغتي حدودك وا حدودك بيلاروس يبولان بولان هدا سو غشو ولا غولينا بيلاروس ما كن قو كرتد حدودك بولان ما غلي كرتد او دخدا ايا كو ديمنيسا سو ماركا walaalow iyo walaalay fi sabab la ruusa de ku dalbanta iska cancel hada soo baxayna waa soo baxay ilaahay amuuraha ku fuday laakiin bukuul tilinaa in qofino meesha soo maro shaalka gaariga lagu shubto aasha ay gudameeso abdullahi mawakina hada sidaa la ku shubo shidaalka ay gudamaaday soo sida mujida fiir diesel ku hawa la tan isan karo way waa $2 ee bar mid 95 ku qoronta waa benzinka waa 20 karo ni 14 oo waa yaani waa $2 what the fuck man intee no wadan dadka waxaan ma xasaan lagu qaliinayo meesha joogta bal shidaalka meeqo ka jooga halkii liter meeshan waa halkii liter waxaan waa $2 ee bar oo diesel ee 95 waxa way ii sheekay $2 ee bar oo benzin ee وعن كلام أخان وليم كشون باور قف كان أضن بيا هذا قارع وايو قف كان يحافدي إذا ومشي عجينة يحافدي إذا وشكلوين قف كان قارع صاحب حافدي سو كتورة عن حافدي إذا هرو هذا يا هدي يا مقال كان أنت عند سو قرتي هدي هذا يقولك مالك يسبسكرايب شارو حاكله سبسكرايب ده بعد يا صاحب مقال كان صاحب هذا لو ذاك لايك ده كومنت تيجا إذا صاحب كومنت تيجا مهم أيو يا بينكم مشي كان كومنت مركا إذا فتين كومنت يدين وآخر يا صاحب wixii oo akhyaarnimay markno oo laga jawaabi karo oo maxalla u qalmin laga jawaabo waa kasoo jawaaba wixii kale waa yaacdeen waxa waa shibleenka dhaama fantaani dad kale bariyaan waa iga jiftiin asxaabey waa iga jiftiin annama idinka jiifi seerabtiin ugu dambeey waxaan imaaday xafadeeda asxaabteeda jaclaa maanta muqaalka intaan ku eegay hadii aad wali kanaalka subscribe saaran waxa ku leeyahay subscribe ta muqaalka muqaal la mid isku arki doono waxa la leeyahay sidaas nabad galyo.